شير شراي دو ماانتا حرونتا دي حسبيغا محارد كاي وحيدا يكو قبتين مسولي سرسرو كاتيرسان حسبيغاسي ايا وحي كاغا هدلين مدهارا ديو ماانتي شالي كدعي مغالا دا لا سعانو دي حرونتا قوبل كسول كاسو يديغان قار كميدا بلشادة دان يرتاي كو داقان ديغان دا سو شاگين ما يركا دقم دا لا سعانو دو او دخل دانو كل احساده راشنا اي شاگين لوغو تلق غلاي داد كابارو ساميان اي كو داقان ديغان دي هوسي ما دا قوبل كسول مسولين تنارما هاسي كهل يا aya waxay yiraahdeen arifool xun oo aanu cambaareyn inuu xisbi ahaan anigoo ku hadlaya afki xisbiga oo cid arrinkaas waxa weeye in inta xildhibaanka ay xabada lagu riday ee staffka ma ay ku rideen iyadoo u socota dadka baahidu hayso ee laascaano jooga arrinkeeda u socota inanta caawinaysay dadka dhibaatoodu hayso ee ku soo qaso qaxay abaaraha ee staffka ma ay ku riday xabada waxaan leeyahay talaabo sharciiga waafaqsan laga qaaday ninka xabada ku riday arinta cid ka dambeysayna kama hareyna hadaan xisbi ahaanahay xil Soomaaliyana dastuurkeena ayayna sii xurriyad qowlka qof wuxuu arko inay qaldan tahay uu ka hadli kara qoraalkuna uu sameyn kara ninka qoraaga ah ee jaamac jiir oo muddo badan hore uu xidhnaa xirsi qorshaarka dawladda uu ku xiray ayaa shalayna shaarkii wadani ku jiray dhinaca kale masuuliyiintan ayaa shirkoodaasi jareed waxay ku soo dhaweeyeen gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo ciidii waxaan kala halka kan hambalyo iyo mahadnaq aan uga direynaa oo aan ugu duceynaynaa xilka loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbas xilka loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka labaad waa guul soo heetay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga oo ciidii oo ah ninka soo jeeda Sool Sanaag hadii aad baydan kadi leeyahay waxaan leeyahay hambal iyo xilkaaga Ilaahay ha kugu garab galo aadna waan kugu soo dhaweynay loo qabtay gudoomiyaha labaad ee Basbas oo imika isna halkan maalin dhowta lagu magacaabay waan soo dhaweynaya dhammaan xisbigana waxaan leeyahay hadee waa xagga anagu imika dardargelin baan wadnay 18ka shir weyn baan qabanaynaa magaalada London marka waxaan leeyahay daa u cid dhaqaaq soo dhaweyntaasi kadib isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka cid Cabdirashiid Basbaase oo mas'uuliyiinta xisbigaasi uga mahadceliyay sida ay ugu soo dhaweeyeen xarunta guud ee xisbigaasi runtii waxa ii soo baxday oo aan u cid u dhaafi waayay waa saddex qodob waxa weeyaan kow de magaca xisbiga waynu wada garanaynaa cadaaladda iyo daryeelka meel laga dhaafi karaa ma jiraan bini aadamku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin dee nooshi waa naaqus Cabdiraxmaan Abdilaahi Fantastic Star TV Hargeysa.